shirweynihii sideedaad ee dalladda dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah shalay gelinkii dambe ugu soo gabagabowday hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirweynaha dalladda dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu doortay gudoomiyaha saddexda sano ee soo socda hoggaamin doona dalladda, halkay markii hore u tartamayeen xilalka hoggaanka Soomaaliya Daasi Xirsi Warsamiye sidoo kale Daasi Siciid Saalax. Waxaana intii aanay codaynta doorashada la gudagelin, Cabdicasiis Xirsi uu sheegay inuu gabi ahaanba u tanaasulay saaxiibkii Cabdicasiis Siciid Saalax. Dhanka kale, orgooyinkii kasoo qayb galay shirweynaha sideedaad ee dalladda dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya ayaa gabi ahaanba cod gacan taaga u taagay inuu noqdo gudoomiyaha dalladdu, Cabdicasiis Siciid Saalax. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyihii hore ee dalladda dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya isagoo ku hambalyeeyay hoggaanka cusub ee yeelatay dalladdu. Waxaana hadaladiisii kamid ahaa: ka fikiraynay waxa Soomaaliya la wareegnay xilkeeda iyadoo laba loo kala fadhiyo, waxa ka fikiraynay Soomaaliya ma wareejin doonaa, Soomaaliya ma wareejin doonaa inagoo gacmaha haysaysana. Waxaan xasuustay kelmadda dadaalka ahayd oo wadarkeeda ah Riyaale markuu xilka ku wareejinayay madaxweyne Sinaay Bouye, daldan iyo dadda baa ku wareejiyay. Waxaan maanta xasuusanayaa saaxiibkii Cabdicasiis, dhalinyardan gacmaha haysaysata ah meelaha Soomaaliya isku dhab inaan wareejino farxad bay tahay. iyo dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay, waxaanu halkan ugu cadeynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, dhalinyarada Soomaaliland iyo dhammaan waddanka oo dhan in maanta Soomaaliya ay mid noqotay, in shirweynaha sideedaad loo bixiyey walaaleeye, inaan anugu hankii aan kalahaa Soomaaliya aan uga tanaasulay saaxiibkay Cabdicasiis Siciid Saalax, sababtuna ay tahay inaan Soomaaliya ku midayno, inaan dhalinyarada ku midayno, inaanu walaalasaa ku noqonno, inaanu halkaa ku joojino cid kastoo jecleyd in laysku kaayo xuqo amba dana kale Soomaaliya ay ka dhex fushato inay Soomaaliya tahay meel civil society ah. Dhankan kale, waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha cusub ee dalladda dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Siciid Saalax, isagoo u mahadnaqay dhammaan dhalinyaradii kasoo qayb galay shirweynaha sideedaad ee dalladda dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya. Waxaana hadaladiisii kamid ahaa: runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan hortiina soo istaago oo aad ii doorataan inaan hoggaamiyo saddexda sanada soo socda dalladda dhalinyarada Soomaaliland. Run ahaantii aad baan kelmaddeedu waa saddex uun, waa mahadnaq iyo dardaaran iyo hambalyo wixii aan u dirayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan delegateska xubnaha gobollada 96 gobol ee Soomaaliland. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhammaan intii ila kaambeen garaystay, hankan ila garab istaagtay, ila shaqaysay, iyagana waan mahadnaqayaa. Waxaan kale u mahadnaqayaa Cabdicasiis Xirsi Warsame oo runtii tartan wanaagsani intii horena nasoo dhex maray, oo personally aanaan wax ma garanaysaa, no hard feeling, wax culays labadeeda aanu na dhex wulin. Isku soo wada duuduubo, waxaa guud ahaanba gelinkii dambe shalay lagu soo afmeeray shirweynihii sideedaad ee dalladda dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya, hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Hanad Carxaal Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.